السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا ما أنتوا حاطين أدونك سببت الله أستينا محيي إلا أستعلو على ما هاك حاطيك إن دتك حاطيك وإيه عن دريال جوكتا إن لا أقوم صدق إن يكمل ليه بين عادك أما بنشر الله بعه يقفل صنع لهم إذا عنه إنه قاعك جيستو أستعلو سنة دتك أستعلوه لله نور iyo xuquuq la siman xuquuqda binaadanka kale maanta oo kale sababtu maamul gobolka banaadir uu doorbiday inaan xaflada weyneynana waxay tahay annagoo aaminsan fahamsan in mas-uuliyad inaga wada saaran tahay dadkeenna dadka ugu nugul sidaas daraaddeed ayaan waxaan doorbidnay runtii inaan xafladan halkan ku qabanno maanta xaloo inaan u mahadceliyo hay-adda qaramada midoobay u qaabil saaramaha qaxootiga oo mas-uulkeedii UNHCR halkan nala joogo iyo dhammaan dadka ku howlan howlaha ee bani-aadanimo ee u taagan in xal waara loo helo. Sidoo kale dowladaha hoose ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin bacdama ay dadkii bulshada u adeegayeen bulshada u dhowaa dadka qaxootiga iyo barkacyaashan ay ka mid yihiin bulshadii waxaa mas-uuliyad gaar naga sii saaran tahay dadkaas iyaga ah oo aan mas-uul wada nahay. Maamul gobolka banaadir iyo dowladda xamarna waxay aad u fahamsan tahay dadkeena barakacyaasha ee magaalada muqdisho joogo 500 kun kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno garab u noqonno isla markaana aan ka wada shaqayno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen bulshada uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inaan ku ekaatay anaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacyaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakacay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas ugu dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta. Nololkaas waxaan sii wadayaa waa mid meel go'an. Sidoo kale horaa loo sheegay 70 milyan oo qaxootiga adduunka joogta. Adduunka marka la fiiriyo dadka qaxootiga iyo dadka maalqabeennada ah haddii hal mar loo soo jeesto qaxooti laguma heli lahayn adduunkan. Marka adduunka waxaa ka maqan waxay tahay inay fahmaan qofka ilaahay xoolaha siiyey in uu u soo jeesto qofka aan ilaahay xoolaha siinin. Berima qofka waa heli karaa, aduu kula mid noqon karaa, adaa xoolihii weyn kara noqon kara qaxooti. Waa ognahay dad badan oo maalqabeenaha markuu dagaalada dhaceen inay qaxooti aadeen dalalka. Marka ilaahay ummadiisu waa wada siman tahay annagaana laga rabaa markiina aragtidaas dheer yeelano. Haddaa maanta maalqabeen tahay beri qaxooti aa noqon kartaa, haddaa maanta qaxooti tahay beri maalqabeen aa noqon kartaa. Waa in marka laisgargaaro laga wada shaqeeyo labada dhinacba. Waxaan kaloo ognahay in dad badan guryahoodii ama dagaalo ama abaaro ka soo kiciyey oo ayaga aysan ahayn cilladooda ay tahay mid rabaani ah, taasna waxay nooga baahan yihiin inaan xaaladooda si gaar u fiirino. Annaga waxaa naga go'an dadkaas iyaga ah qaxootiga iyo barakacyaashaba waxay leeyihiin rajo, waa riyoodaan riyo leeyihiin, waxay rabaan inay beritoona mas-uuliyiinta dalka ay noqdaan. Haddaan xero ku sii hayno annagana nolol fiican haysano, ilaahna waana caqaaba annagana horumar ma gaareen. Marka waxay nooga baahan tahay inaan mar walba arrintaas u wada istaagno. Waxaa kaloo iyadana muhiima barakacyaasha Muqdisho runtii waa dadka xoog maalatada ah, waa dadka magaaladan ay ku dhisan tahay, dhaqaalaheeda kobciya, maalin walbana u shaqo tagaa inay xooggooda maashaan. Isla markaana aan ognahay shakhsiyaad ayaga ka mid ah dadkaas barakacyaasha
inay maanta maalqabeenna yihiin oo suuqa bakaaraha iyo suuqyada kale bakaarihi ka shaqeeyaan. Taas waxay ku gaareen waxay tahay Soomaalida oo lagu yaqaanaa adkaysi iyo halcurin. Marka taasna waxay keentay in haddii aan sii taageerna waxay noqonaysaa inay xalwaar keenaan. Intaas ka sokow waxaa ognahay dowladaha hoose iyo local government si wax loo yaqaan waa dadka ama degmadii ama laantii ama waaxdii ka shaqeeya oo jooga bulshadan ku xiran. Ayagana waxaan rabnaa in hay-adaha caalamigu ay runtii fahmaan ahmiyadda ah in la awoodsiiyo dowladaha hoose, in la awoodsiiyo degmooyinka. Annagana maamul gobol banaadir ahaan horaan maamulka u daadejina ilaa iyo heer degmo, heer waax laan ah sii marsiinuna, ha noqoto amnigii, ha noqoto adeegyadii asaasiga ahaa. Sidaasoo kale ayaa la rabaa marka qofka barakaca ku ah degmada kaxda, gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta degmadaas kaxda ayaa nooga warroon, nooga war og xaaladooda ka warqabto. Haddaanan ayagii marka lagu aaminin, ayagii markaas lagala shaqaynin, oo qof walba oo dhaho aniga boorsan ku wataa n g o aan ahay oo waa imido laba qofaan wax siiyey, waa isku sawiray, waa ka tegay, taas ma soconayso. Maamulka gobolkan wuxuu soo saaray siyaasad cad oo lagula xisaabtamayo dadkaas iyaga ah iyo hay-adaha caalamiga ah si loo hubiyo in dadkaas barakacyaasha ay helaan nolol nolosha ugu fiican. Waxaa kaloo iyana muhiima inaan u udowno jihaadna u galno sidii dadkaas iyaga barakacyaasha qaxootiga ee wax loogu qaban lahaa, looguna istaagi lahaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahannaa qof kasto anaga naga mid ah inuu kaalintiisa ka qaadso. Midowgeenna iyo wadajirkeennana iyo arrintan hal meel ka wada aragno oo aan u sameyno waxa loo yaqaan wacyigelin oo sida hadda maanta oo kale. Waxaan hubaa inaan dhammaanteen noqonayno dad wada jira u istaagay xal waarana ka helay arrimahaas iyada. Aniga duqi magaalo ahaan waxaan ahaa duqi magaalo ugu horreeyay Afrika ee saxeexay arrintan inaan garab saagan ahay qaxootiga oo qaramada midoobay ee u soo bandhigtay dhammaan meerada adduunku inay saxeexaan. Marka qofka ugu horreeya Afrika saxeexay ayaan ahaa. Ujeedaduna waxay ahayd annaga haddaan Soomaali nahay maba aaminsaninba qaxooti, iyo waxaan aaminsanaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed iyo qof kastoo bini aadana in uu yahay qof aan qaxooti ahayn, qof aan barakac ahayn, qof bini aadana u baahan nolol iyo fursad. Aniga waxaa ka mid ah dadkii qaxootiga baxay tani London, UK-na waxayna siiyeen fursad oo ilaa hadda 250,000 in ka badan Soomaali ee joogto oo intooda badan ay sistamka dhex galeen, nolol fiican ku leeyihiin, waxbarasho heleen, caafimaad heleen. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayana waxay tahay waa mas-uuliyadda dowladdaas ka saaran. Marka annagii haddii anaa shacabka Soomaaliyeed ma rabno inaan hay-ado caalami wax ka sugneen, dadkeena barakacyaasha iyo qaxootigeena na dhex jooga annagaa ku filan ayaan isku filnaano ganacsatadeena qurbajoogteenna, mas-uuliyiinteenna, dhammaan qof walba hadduu kaalintiis ka qaatana, waxaan aaminsanahay inaan la arki doonin hal qof oo barakac ah iyo hal qof oo qaxooti ku ah dalka Soomaaliya. Teeda kale, Soomaaliya waddan waxaan aqaani ah ku yaalla meel istraatiijiga. Haddaan usoo jeesano marka wax soo saarkeennana, runtii waxaan aaminsanahay 40 sano ka hor qaliiska siduu ahaa waa ogeedeen iyo maanta siduu yahay. Anaga kheyraad badan ka fiican jawi ahaan ka haysano beero, xoolo, macdan iyo bad oo 3,300 oo maaragtay kilomitir ah. Marka waana awoodnaaye dadkaas ba 40 sano ka hor way fikireen, maskaxdooda isku darsadeen, waxay garteen inay usoo jeestaan wax soo saarkooda. Annaga Soomaali haddaan nahay wax soo saarkeenna usoo jeesanno, dadkeenna qaxootiga usoo jeesanno, barakacyaas usoo jeesanno, annaga dhammaanteen usoo jeesanno,
ومسجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.